munaasabadan oo ahayd mid lagu taageeray mushiirax madaxweyne galmudug axmed cabdi kaariye qorqor ayaa lagu qabtay gudaha magaalada muqdisho. munaasabada ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay labada gole ee baarlamaanka federaalka soomaaliya, maamulka gobolka banaadir, ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya iyo dhammaan mas-uuliyiin kaloo madasha lagu casuumay. ugu horeen sheekh cali wajiis oo ka mid ah culimmada soomaaliyeed ayaa waxa uu madasha ka sheegay sifooyinka wanaagsan ee lagu yaqaano hoggaanka. ilaa hadda nidaamka welfareka ama atadaamun alijtimaaciya adamaan alijtimaaciya carabiga lagu yihaahdo ama in bulshada la siiyo taakulayn dhammaystiran ee noloshooda adduunka. dowladda ugu horeysa adduunka sababtii waa denmark, weli waxay qaadataa duruustii cumar ibn cabdicaziz ay qaadataa dowladdiisa, ma soo dhammayn weli, meelay ugu jirtaa, maalin walba bandiga ugu fadhiisaa, ma gaarin heerka dowladda islaamka gaartay, weli xataa denmark ma gaarin. xildhibaan yuusuf geelle ugaas iyo xildhibaan cabdishakuur cali mire oo labadaba ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in musharax qoorqoor uu yahay mid u qalma in uu hogaamiyo galmudug. laba bilood ka horna waxaasu ma jirin, waa dhabar adaygii xasan kayre uu halkaa labada bilood u fadhiyay golihiisa wasiirada. waxaan is leeyahay maanta maamullo badana hadda la dhisay, xoolaha qaba wax ka jiraan, la iska daba qayliyey, laakiin haddaan reer galmudugna annagu waxaan caan ku nahay runtii. wax badan ha nalaga sheego, laakiin marka ugu dambeeya runtii maamulka kii horeisu hambalyeeyeen kan hadda la dhisay inay saasoo kale ka rabnaa. odayaal badan iyo dad badan iga dambeyn doona madaxa ku tushanaysaa madaxweynaha labaad iyo madaxweyne kalan taageerayna ma jiro odagaanta tilmaamaha ilaahay bixiyo waxaa oo qofka hogaamiyaha la siiyo caqligaa ka mida, deganaantaa ka mida, geesinimadaa ka mida, shaqabanidaa ka mida, daacadda iyo cadaaladdaa ka mida. waxyaabahaas waxyaaba hogaamiyaha wanaagsan ee lagu yaqaano ilaahay uu sii weeye. waxa kale wax khibrad iyo shaqo iyo waxbarasho iyo ku yimaado weeye. waxaas leeyahay aniga oo reer galmudug ah, deegaanka ka soo jeeda, lugaanaha siyaasadihii ilaa galmudug markii la dhisayay ilaa hadda si fiican uga warqabay oo si fiican ula socday waxyaabihii soo dhacay iyo dadka iyo deegaanka waxay u baahan yihiin. waxaas leeyahay axmed cabdi kaariye, xilli aad iyo aad munaasib u ah oo loo baahan yahay ayuu kusoo aaday. ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray musharax madaxweyne galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor, waxa uuna ka hadlay waxyaabaha ugu muhiimsan oo mudnaanta koowaad oo siin doono. badalka iyo marweyne, waxaan aaminsanahay in shaqo kasta oo qaran, heer dowlad dhexe iyo heer dowlad goboleed guusha laga gaaro ay ku xiran tahay si cidda hawshaas lagu aamino. sidaa darteed markaan ogdarowsaday aqoonta aan u leeyahay bulshada reer galmudug iyo fahamkayga ku aadan dhibaatooyinka ragaadiyey galmudug ee dhinacyada amniga, siyaasadda, dib u heshiisiinta, cadaaladda iyo dhismaha hay-adaha dowladda waxay iila muuqatay anigoo kaashanaya khibradda aan ka helay muddada dheer ee aan kasoo shaqeynayay bulshada dhexdeeda iyo hay-adaha dowladda inaan la imaan karo siyaasad iyo hawlfulin looga gudbi karo dib u dhaca haysta reer galmudug. arrimaha amniga, sida aad wada ogtihiin, amnigu waa aas-aaska koowaad ee bulsho u suurtagelinaya inay la timaado horumar, fursadna u hesho xaalad ay kaga gudubto caqabadaha siyaasadeed, dhaqaale, waxbarasho, caafimaad iyo wixii la mid a. cabdirashiid sandheere, raadiyo iyo telefishinka SBC muqdisho.